waxaan nala keenay oo aanu ka tiraayoreyna oo aanu ka murugoreyna oo aanu ka murar dilacayna toba jirka. Halkan waa xaafada Sayidka ee magaalada Laascanood, waxaa ku dhex yaala dugsi boordhan ah oo ay gacanta ku hayso xukuumadda dhexe ee Soomaaliland. Xilli ay fasax ku jiraan ardaydii dugsigaasi ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool waxay go'aamisay in laga dhigo dugsiga goob lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqa COVID-19, balse dadka xaafada degan oo ganafka ku dhuftay go'aanka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa isku soo bax ka horsameeyey dugsiga boordhanka, iyagoo sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in dugsiga uu ku dhex yaalla xaafad laga dhigo goob dadka lagu karantiilo, taa beddelkeedana ay fariin u direen wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo tan gobolkaba haddii ay sameynayaan goob dadka lagu karantiilo inay ka sameeyaan meel ka baxsan magaalada si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee dadka deegaanka. Waxaanu isugu soo baxnay oo aanu goobtan iyo milicda u taagannahay ciroole iyo caruur iyo dhallinyaro iyo sebi waa aragtaan waa idiin muuqataa. Waxaanu u taagannahay oo u soo baxnay belaaya ma wadno, bela ninkii wadaa wada, bela ninkii og bay og ma ogin annagu. Waxa aan nagu dul furteen ee la guuraynayseen ee la dhuuhaynayseen ee dhul oo dhan ka keenteen ee aan nagu dul furteen idinkama ogolin, idinkama yeelayn karantiinka aanoo keenteen ee meel walba aad ka keenteen ee ciriyo dhul aad ka keenteen ee boodhanka Sayidka aad ku furteen. War daaqadaha iyaga iyo dayrka iyaga isku dhegeen, war dad bukaan jiif aanu leenahay, war caamooyin baan leenahay, war dad waayeelaan, war bil rabadaan baa lagu jiraa. Allah ay ka baqa haddaan idinka baqayn bili aadanka. Dee meel waxaan alla arki jiray xanuun la karantiimeeyo oo bannaanka loo soo saaro, ma 10 qof baa laga doorbidayaa, 400,000 oo qof oo masaakiina oo qoys miyaa laga doorbidayaa? Maayarkaan la hadlayna oo barasaabkaan la hadlayna oo madaxweynaha Muuse Biixi baan la hadlaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha aan la hadlaynaa. Xanuunkani waa xanuun baan salaanta lagu kala qaadayaa, neefta lagu kala qaadayaa. Dee haddii la leeyihi intaasoo qof oo 10 qof laga doorbidayaa, dee tibxiyada qurmaha ka dhexaysaan u dacwoodaynaa oo Ilaahay baan u dacwoodaynaa, waa soomannahay milicdaasaanu joognaa. Waxaasoo qof oo ciyaala oo maata oo dayacan yaa lagu hadlayay, yaa lagu eegaya? Xaafadda Sayidka, xaafadda Sayidka, iskoolka aanu ka hadlayna maanta ma u dhisnaadeen, mana u dhaqmeen. Dadkii uu ku dhisnaa ee ku dhaqnaa baanu nahay, dadkii abaabulkiisu waqtigaa ku soo gaadhay baanu. Waxaanu u sheegaynaa horta marka ugu horreysa wasiirka caafimaadka waxaan u sheegayaa oo u sheegayaa hadduu sidan maamulkan kula jiro iyo haddaanu kula jirin, magaaladii 500,000 oo qof baa na sulheeyey doobaarmanka ku wareegsan. Waxaanu nahay xaafadda Buurta Sayidka, iskuullada boodhanka waxaa nala keenay oo aanu ka tiraayoreyna oo aanu ka murugoreyna oo aanu ka murar dilacayna 10 jirka iyo 8 jirka iyo 6 jirka noo jiifa ee bukaan jiifka noo ee alaha weyn booyaanan cidkala u cabanayn. 10 jirka iyo 8 jirka aanan ilaahay mooy cidkala u cabanayn in nala keeno karantiinkii la geyn jiray, ayda loo qaadi jiray buuraha dhan iyo xuusha laga dheedhicin jiray ayaa waxa nala ku soo xirayay boodhankii. Uu keenay boodhankii magaalada gudaheeda ahayd, xaafadda dhexdeeda baa nala odhigay. War miyaan la shahaadarin? Miyaan ilaahay laga baqayn? Miyaan islaamtinimada midna hoos loo eegin? Haddii nin caafimaad qabo oo ka bannaanka maraya caafimaad qabo, warka guriga jooga hoos loo eego? War dadka waayeelka iyo maatada koona ciyaara kubadda yar kaga ciyaaraysta hoos loo eego? War hoos na loo eego? Geesta kale ee sidowaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo aan la xidhiirnay ayaa sidan ahaa lambarkiisu. Viruska corona si joogto ah ugu farxalo bii. Lambarkaad la hadashay lama qabanayo imika. Cabdi Fatax Maxamed, Cabdi Television, Kasab, Laascanood.